xubnihii guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyayba ku sugnay magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Ciirgaabo ayaa maanta wajigi 2/12 shaqalaha komishanka ee doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag soo gabagabeeyay iyagu halkaasina ku dhaariyay qaybta ugu dambeysay shaqalahaasi waxaana halkaas ugu horeeyay shaqalahaasi kala dadaarmay mid ka mid ah xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland inoo soo gabagabeeyay guud ahaan tababaradii ka socday gobolkan Sanaag ee lagu tababaray howlwadeenada ka hawlgalaya goobaha dalka ee doorasho oo in muddo aba runtii ka soo socday halkan kuna tababaranayeen qaabka iyo hanaanka ay u qabanayaan doorashada taasoo si hufan san horena u sheegnay markana sheegayna uga socday kuna soo dhamaatay si khayra waxaana tilmaamaysaa inay nagu soo fool leedahay doorashadii oo ajendihii iyo jadwalkii aynu dejisanay ay ka mid ahayd maalmahan oo kale inay dhammaato tababarku oo runtii dhammaaday waxa sidoo kalena maanta lagu dhaariyey xubnaha howlwadeenada ka howlgalaya goobaha doorashada tababarka waxaynu u kala qaybnay laba qaybood labada qaybood qaybtii hore waynu dhammaynay qaybtii labaad oo maanta ah ayaa inoo soo gabagabeysa alxamdulilah waxaanu ku dhammaynay maxay tahay si nabadgelyo leh ardaydiina waxay u qaadatay maxay tahay si Barkhad Maxamuud Gedi Bulsho TV magaalada Ciirgaabo.